wifti ballaadhan oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa soo gaaray magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, waxaana hoggaaminayay xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire. Waxaana wehelinayay xoghayaha guud ee qaaradda Yurub iyo afhayeenka guud ee qaaradda Yurub Qaasim Suleyman iyo Maxamed Carab. Waxaana xaflad ballaadhan loogu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ayaa ka soo qayb galay xafladdaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga wadani laantiisa waddanka Sweden, Maxamed Cabdulaahi Kaahin. Dhammaantiin waxaan halkan runtii aanoo ku hadlayaa magaca guddida xisbiga wadani Sweden, idinku soo dhoweynaya magaaladan aan idhaahdee caasimadda Scandinavianka. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa dadweynaha taageerayaasha xisbiga wadani, kuwaasoo isugu jira guddidii, xubnihii firfircoona iyo dhammaanba taageerayaashii xisbiga oo iyagu meelo badan ka yimi. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sidii aynu ummadda reer Soomaaliland minbari ilaa galbeed inagu aynu, maadaama aynu nahay xisbiga keliya ee maanta xadhiga oo isku haya jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Soomaaliland, in aynu inagu taasi xoojino oo xisbi ahaan waynu arkaynaa xisbigii kulmiyadda halkii ku dambeeyey maanta. Waxaad moodaa inay jagadii mucaaradnimada iyagiiba ay maanta inaga qaadeen. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waqtiga qiimaha iyo qaahalo mudan ee aynu soo dhoweynayno Cabdulaahi Jaamac Cismaan iyo waqtigu hogaaminaya. Waxaan idin leenay kusoo dhawaadaa waddanka Sweden, siiba caasimadda Stockholm, anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Sweden. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow hadal badan hama lagama buuxsho. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga wadani Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waxaana ka mid ahaa hadaladooda waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa laantiinan reer Sweden oo hogaaminayaan guddoomiyaha iyo guddida iyo odayaasha iyo hableheena sharafta leh. Sidaan horeba u sheegay, markaan dibadaha marayo ma jecli inaan ku fogaado dhaliisha dowladda iyo xukuumadda, waayo kulligii waxaan ogahay inaynu waddankeena wada jecelahay, inuu inoo hagaago, inaynu jecelahay. Waxaa halkaa u joogtaan ee meel walba u taagantihi waa inuu waddankeenu inoo jeclaado. Marka inaanu buuqa idiin soo rarno aanu idinka nixinno ma jeclin, waanu jeclahay inaan wax wanaagsan idinka sheegno. Laakiin mar walba waxaan la qarin karayn baa iska imanay. Inta yar ee noo dheeray waxa weeye madaxtooyadii baa wixii ay noo xalilaysay ay ilaa imika meesha ka maqantay. Waxaynu karaamadeenna iyo taageeradeenna isugu geynaa qofka madaxweynaha inoo noqonaya, inagoo ka sugeyna inuu arrimaha inoo maamulo oo oday noogu noqdo, inoo xalilo. Marka waxaan idhaa madaxweynaheenna imiku mucaarid buu kusoo raagay waddo dheer oo rafa buu usoo maray inuu madaxweyne noqdo. geerkii labaad ee muxaafidka u gelila kiyax qararacdaas buu haya. Reer Sweden, waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aad run ahaan nagu maamuusteen. Waxaan kale oon idin leenahay jazaakallah khayr sida quruxda badan ee aad u soo camirteen, aad waqtigiinnii iyo danihiinnii usoo dayacdeen, aad uga soo tagteen caawa inaynu halkan ku kulanana taymka aadna siiseen qaaliga ana waan idinka mahadcelinaynaa. Intaa marka laga yimaado Cabdulaahi, dowlad ku nool buu ahaa, in badan buu dowlad soo ahaa, marka wasiir qaran buu ahaa, marka wax badan buu nagaga wanaagsan yahay, weli anaga adayg iyo mucaaradnimadii baa nagu jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tiimba reer Sweden waan salaamayaa. Marar badan baan anigu idiin mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad noo qaabisheen. Waxa kalean idinka mahad celinayaa sida sharafta badan eed caawa usoo camirteen, aad isugu timaadeen. Waxa kalean idinka mahad celinayaa halgankii dheeraa ilaa maalintii xisbiga la aasaasay, aad ku soo jirteen, aad xisbiga usoo shaqayseen, ee aad soo gaadhsiiseen halka maanta xisbigu marayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.